qalfadhigiisha naada iyo shan golaha deegaanka degmada Burco in muddo socday isla markaasna uu shir gudoominayay maayorka degmada Burco Cabdirisaaq Ibraahin Cabdi ayaa soo gabagaboobay qalfadhigan ayaa intuu socday waxa lagaga dooday sida loo kala horaysinayo qorshayaasha horumarineed ee degmada Burco iyo ka qayb qaadashada taakulaynta dadkii ku hanti beelay dabkii qabsaday suuqa waheen ee magaalada Hargeysa maayorka degmada Burco Cabdirisaaq Ibraahin Cabdi ayaa faahfaahin ka bixiyay qodobada ay ansixiyeen golaha deegaanka degmada Burco iyo awaamir ay soo saareen waxaa noo soo xidhmay qalfadhigii shanaad ee golaha deegaanka degmada Burco ilaahay baa mahadle nabad loogu dhameeyey qodobada lagu soo qaatay qalfadhiga shanaad waxaa ka mid ah qodobo taagnaa iyo kuwo cusub ay tahay in la dhaqangeliyo waxaa sideed qodob buu ku saabsanaa qalfadhiga golaha deegaanka degmada Burco maanta sidaynu ogsoonahay waxaa masiiba ka dhacday Hargeysa waxaa gubtay suuqa waaheen la odhan jiray qaraan baa la saaray golayaasha deegaanka isla markaanana markii hore miisaaniyadda ku jirin waxaa la ansixiyey qaraanka dowladda hoose u qabtay suuqa waaheen oo ahaa $100,000 in miisaaniyadda lagaga saaro oo isaga lagu xawilo marka labaad ee kale waxaa jira guryo dowladda hoose ku leedahay magaalada oo ay kireyso isla markaanan markii hore wax kiro oo nacfile laga qaadi jirin annagoo eegayna duruufta danyarta ku nool magaalada Burco waxaanu ku soo rognay in guryahaas oo ganacsi danyari ku jiraan aanu wixii laamiga ku jeedana gaar ahaan hangarka $20 laga qaado bishii kii gudaha u jeeda oo meelaha suuqa faafkiisa aynu jeedana laga qaado $15 iyadoo loo danaynayo danyarta waxaa jira wadada iyo faras magaalaha bilicda magaalada dhismayaal qaab daran iyo ganacsiyo aan ku habboonan inay faras magaalooyinka ka furmaan oo ku yaala kuwaasoo aanu in badan la tacaalaynay dhibaatadooda isla markaana xanibay shaqadii magaalada dhexdeeda maanta oo ay taariikhda 20-ka bisha laga bilaabo oo muddo bila ah waxaa wadada wareega ee wadnaha Burco loo yaqaano ee quruxda badan ee gaadiidku maraan ee labada haada aan loo ogolayn muddo bilana ganacsiyada ku jira ay haystaan inay ama bakhaarka ka dambeeya dib u galaan ama ay meel kaloo ka wanaagsan qabtaan kow istaamada tigaha ee ku yaalla oo qaarkood la raray amarka wixii qaadan waayena ciddii tigaha hantidooda leh waxaanu ku wargelinaynaa qofka 3 jeer lagu qabto oo ku soo xadgudbay istaanka tigtaas wixii ka yimaada inay iyagu dhakadooda qaadayaan laba istaamada kale ee gaadiidka 3 furfurlayaasha iyo geerishlayaasha 4 faaradaha wadada faras magaalaha miisaanta iyo soo dhiganaya kuraasada ay ku shaqaynayaan 5 qolyaha qalabka dhismaha ay soo dhigay ee wadadii weyneed ee la marayay looxyada iyo garaa'idka iyo jiingadaha ku jaray 5 sandaqadaha dukaamada ee 8 mitir soo galay wadada dhexdeeda ee la marayay 9 kabadhada qaadka ee waaweyn ee wadada dhexdeeda ku yaalla nadaafad darrada iyo caleenta iyo waxyaabaha kala duwan kusoo xidhay iyo siriiga leebaajooyinka qaarkood baa meelaha qaar leebaajo ka furanta waxaasoo dhan wadada maanta oo laga bilaabo 20-ka bisha muddo bila waxay sii haystaan sidii ay uga maareyn lahaayeen waxa kale oo goluhu isla qaatay oo go-aana in la sameeyo istaan bas oo basaska magaalooyinka isaga goosha oo magaalada ka baxsan dhiskiisii iyo barnaamijkiisiina iska kaashanayaan dowladda hoose iyo shirkadahaasi waxaa kale oo goluhu go'aamiyey inaan maqsinada qaad ku soo dego ee gawaarida xawaaraha badan ee magaalada sida tuulooyinka u dhex mara maanta kadib ayna suurtagal ahayn sida awoodeed loo sameeyo meel ka baxsan magaalada maalinta sidaa loo farta looga saaran ay mamnuuc tahay in gaari dambe oo qaad sida magaalada dhexdeeda uu soo galo taana hawshaana degdeg loo bilaabayo insha allahu tacaala waxaa iyaduna markii 2aad soo noqotay xoolihii aanu ku baaqnay in laga saaro magaalada oo berigii aanu xilka la wareegnay aanu u qabanay muddo 6 bilooda sidaa la wada socotaan waxaa gobollada gobolka togdheer hayay abaar aad u daran abaartii maanta weli may jabin 50% ka mid a buu gobolka togdheer roob ku helay isla roobku helay wax badan muu soo saarin taa awadeed waxaanu dib u dhignay berigii inayn xoolaha magaalada ka saarno waxaanu siisan kari weynay dadka iyagii oo dan yara oo xoolihii ka baxeen oo bilaabiyaa inaanu intii magaalada ku jirtayna aanu bannaanka ay ku baktiyaan laakiin maanta waxaanu isla qaadannay wixii suuqa suuqba wixii soo gaadha
أجب السوق سوق على حافظها صور دافا إن حوله ممنوع كيين مدبي لنا كلب بحان مددا بشاوي قدم بيا وحانو دياريني ماشي حولها لغو حرين لها عفمات كود لغو باري لها استمر كان لغو على مدين لها لباش يرغف قايو صور نغطو وعقولو اسلا قوامي إن افكا لغو وريشي عيدة كقرق وقدم بين قولو حسلا قوامي وحي حدك بلاما وماستر بلانك مقالة الله بلاما إسا أنا سور تقال هين إن لغو سار بلورك الله أقول صدو حكير أفري لباتن متر ولغو دفتي أفري لباتن ما هذا لقى بالعوض لواتك تشون بحكة بالعام بروع وحيو تقانا وحل العذاب بلور دكسي ما ما بقعد لك اللي يبسنه أفرج لبات لقول فتاي أفرج لبات ونص بلور كده نقول يلا بيا طبعا لقول فتاي أفرج لباتن وحيس لمر كان مر لبات وقول هذا كان كده ما دبروع بحكة بدري يا خابس كسميجي حراسات كيسي وسكو معمولي انت هسا ما انت oo ku saabsan kalfadhiga shanaad ee golaha deegaanka degmada Burco waxaan ogeysiinaynaa magaalada Burco iyo bulshadeedaba in maanta in 27ka June ee sanadkii hore lagu wareejiyay xilka golaha deegaanka degmada Burco xil wareejintu dhacday 27kaadana inaannu soo bandhigayno sanadka wixii qabsomay wixii qaldamay iyo waxa qorsheysan dhinaca kale xubna kamid ee golaha deegaanka degmada Burco iyaguna halkaasii ka hadlaya bulshada degmada Burco uga mahadnaqay sida uu la shaqeeyay dowladda hoose degmada Burco maanta waa maalin qiimo leh waa maalintii nalo dhaariyay xilka aanu maanta ku fadhino oo ah ka degmada Burco falqaadkii dhaartii nalo dhaariyay waxaan u maleynayaa inaanu ku taaganahay balantii aanu qaadnayna wax badan waan ka soo qabay waan ka soo baxnay reeb Burco halba oranaya reeb Burco horumarbay u baahanay digmada Burco horumarbay u baahantay waan ka shaqeynaynaa inaad nagala shaqeeyaan baan u baahanay waa in maalintii nolo dhaariyay digmada oo ay ka soo wareegtay muddo sanad waxaan u mahadnaqaya bulshada digmada Burco miyey magaalada sida noola shaqeeyeen noogu hagar baxeen mar labaad iyo saddexaad iyagu imaatay maadaama nala doortay oo degmada shan toban mandheed u haysano waxaan doonaa taariikhiga tagno wacan oo nala wax xusuusto jaamac Saliban Umar Gadhka Bulsha TV magaalada Burco.